maanta oo taariikhdu tahay December 2-deedii 2023-kii waxaan halkan ku soo jeedinaynaa anagoo dhamaantay ka tirsan gudiga difaaca aan warmurtiyeed ku saabsan cunna qabateynta hubkii laga qaaday Soomaaliya gudiga difaaca ee golaha shacabku waxay hambalyeeyay bogaadin u dirayaan dhamaan shacabka Soomaaliyeed guusha taariikhiga ay u soo hoyatay 32 sano kadib in cunna qabateyntii hubka laga qaado Soomaaliya waxay aamanayaan juhdiga madaxweynaha iyo xukuumadu ay geliyeen kamira dhalinta rukunnadii ugu waaweynaa ee dib u yegleelida dowlad diska xoreynta dalka hanashada amniga iyo soo celinta karaamadii iyo sharafkii Soomaaliyeed waxaan u mahadcelinaynaa hadaan gudinahay golaha amaanka oo ku dhiiraday in Soomaaliya maanta istaahisho in xayiraada hubka laga qaado cadawga Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah biidmillaah haraagiinana waa la hurgufi doonaa gudiga oo garab taagan ciidanka xoogga dalka dareensana ahmiyadda qaadida xayiraada u leedahay ciidankeena waxaan si dhow ula socon doonaa hufnaanta shaqo isticmaalka hubka iyo ilaalinta inaan hubku gelin gacan khaldan oo ka baxsan nidaamka dawliga ixtiraamaana iyo hoggaansanaasha hoggaansanaanta shuruucda caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee lagu dhaqo hubka noocyadiisa kala duwan wabillaahi towfiiq.